nin gabar yar ka xaday magaalada Muqdisho ayaa lagu soo waramayaa in lagu qabtay degmada Dhoobley oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kale, tirada caruurta laga xadayo ama laga afduubanayo magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii la soo dhaafay si aad u sii kordhisay. Wararkii ugu dambeeyay waxay noo hayaa Maxamuud Cabdinaasir soo feysane. Degmada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa shalay lagu qabtay nin ay la socotay gabar yar oo 5 sano jir da'deeda lagu qiyaasay. Ninkan ayaa gabadha ka soo kaxeeyay garoonka diyaaradaha degmadaasi, waxaana la sheegay gabadhan oo Muqdisho laga soo xaday in uu waday nin kale oo isla markiiba diyaarad kale ku noqday. Shakiga ku aadan in gabadha la soo xaday ayaa waxa uu yimid kadib markii uu ninkii taksiilaha ahaa uu ka shakiyay ninka ay gabadha la socotay. Taksiilaha oo ay gaarigiisa saarnaayeen gabadha iyo ninka ay la socotay ayaa waxa uu tuun ku galay marka ay gabadhu oohin afka jabsatay, isla markaana ay ku hadaaqday xaggee la ii wadaa iyo hooyo meeday, sida uu shabeelle u sheegay Daahir Maxamed oo Dhoobley ku sugan. Ninkii gabadha waday ayaa xabsiga loo taxaabay, iyadiina waxaa lagu wareejiyay ninkii taksiilaha ahaa ilaa amar dambe oo laga helayo eheladeeda. Gabadha oo la wareystay ayaa magaceeda ku sheegtay Mumtaas Mahad Suuxay, hooyadeedna waxa ay ku sheegtay Naley Xuseen Geedi. Inkastoo lagu wareersan yahay xaafadda ay Muqdisho ka degan yihiin, gabadhan oo laga kaxeeyey ayaa haddana waxaa wararku ay sheegayaan in mararka qaar gabadhu ay sheegaysay oo ay soo hadal qaadaysay degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Mahadsanid soo feysane. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gudinkii dambe ee maanta magaalada Dhuusamareeb ku xidhay xildhibaan hore uga tirsanaa baarlamaanka Soomaaliyeed ee dowlad goboleedka Galmudug. Xadhigga xildhibaankaas waxaa la socday warkan faahfaahinaya Nuruddiin Shardi. Wararka laga helayo deegaano ka tirsan Galmudug, gaar ahaan magaalada caasimada ee Dhuusamareeb, ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya hoteel ku yaalla magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug saacadii la soo dhaafay ay kala baxeen Sheekh Cumar Mahad Alle oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee baarlamaankii Galmudug ee ugu horeeyey. Ciidanka ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa galay hoteel uu ka deganaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug Sheekh Cumar Mahad Alle oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee baarlamaanka Galmudug, waxaana gabi ahaanba ay ku xireen xabsi ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee gobolkaasi Galgaduud, iyadoona arrintan loo maleynayo sababo la xiriira xiriga xildhibaanka in uu keenay dhaliilo uu u jeedinayay maalmihii ugu dambeeyey qaabka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u wajahayso dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo hadda gacanta ku haysa dhismaha dowlad goboleedka maamulka Galmudug. Xildhibaankan hore oo ka tirsanaa baarlamaanka Galmudug oo lagu magacaabo Sheekh Cumar Mahad Alle ayaa maalmihii ugu dambeeyey dhaliilo kala duwan u jeedinayay xabka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale qaabka loo dhisayo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, isagoona sheegay in dowladda iyo sidoo kale gudoonka baarlamaanka ee ku howlan dhismaha dowlad goboleedka Galmudug ay qaab qaldan ay u wajahayaan habka loo marayo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Mana jiraan wax war oo ka soo baxay maamulka Galmudug iyo sidoo kale saraakiisha ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee ciidanka dowladda Soomaaliya oo ku aadan sababta keentay in xildhibaankan ay kala baxaan hoteel ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa ka jira ololihii ugu ballaarnaa oo ku aadan doorashada madaxweynaha Galmudug, iyadoo guddiga doorashada madaxweynaha Galmudug ay soo saareen habraaca doorashada, iyadoona dhowaan la filayo in doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb ee deegaanada maamulkaasi. Dhinaca kalena, ururka Ahlusunna Wal Jamaaca ayaa ku dhawaaqay xildhibaano cusub, kuwaas oo la sheegay inay ka shaqayn doonaan arrimaha doorashooyinka ee Galmudug.
waa xilibanadii saddexaad ee looga dhawaaqayo dhuusamareeb iyo gaalkacyo wararkii ugu dambeeyay xiisadda ka loosan galmudug waxaa gaalkacyo ka soo diray Cali Gaab dhuusamareeb caasimadda galmudug ayaa looga dhawaaqay xilibanada cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug uu yeelanayo waa xilibanadii saddexaad oo looga dhawaaqay deegaanada galmudug gaar ahaan magaalooyinka dhuusamareeb iyo gaalkacyo xilibanadan oo ay ku dhawaaqeen garabka Al-Sunna wal Jamaa'a waxay tiradoodu gaareysaa 69 xilibaan waxana la sheegay inay yihiin xilibanada ka shaqeyn doona masiirka shacabka deegaanada galmudug horey ayaa loo soo xulay xilibanada baarlamaanka galmudug kaas oo doortay gudoomiye iyo laba gudoomiye ku xigeen arintaas waxaa garab socday madaxweyne Xaaf oo magaalada Gaalkacyo asaguna ka dhisay baarlamaankaas ka soo horjeeda balse iminka waxaa yimid baarlamaan saddexeeyo oo ay soo saartay Al-Sunna kaas oo maanta looga dhawaaqay xarunta xire NG ee gudaha magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug xaaladda siyaasadeed ee galmudug ayaa cirka isku sii shareertay saacadba saacadda ka dambaysana waxay qaadaysaa wadooyin ka bedela midii horeeta ee la filayay ee ahayd in wadahadal wax lagu dhameeyo lama oga halka ay ku dambay doonto xaaladda siyaasadeed ee galmudug oo iminka cakiran isla markaasna u eeg mid aan si sahlan lagu xalli karin Cali Xasan Barqalle Caliga wararka shabeelle galmudug dowladda Soomaaliya ayaa beenisay inay kaalmaha hore kaga jirto dalalka caalamka marka laga hadlayo arrimaha masuqmaasuqa wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa gaashaanka u daruuray warbixin dhawaan ka soo baxday mid ka mid ah hay'adaha caalamiga ah mutawakkil ayaa ka warramaya Cabdiraxmaan Ducaale Beelle wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya maanta shir jiraayid ku qabtay xafiiskiisa ayaa faahfaahin ka bixiyay waqtigii ugu horeeyay oo Soomaaliya qaadato deynta iyo waliba dalkiisiyay waxa uu sheegay in sanadkii markuu ahaa 1961 oo ahaa sanadkii ugu horeeyay oo Soomaaliya deyn ay qaadato waxana siiyay waddanka Ruushka sidoo kale waxa uu faahfaahin ka bixiyay guud ahaan sanadihii ay qaateen Soomaaliya deynta iyo waliba tirada guud ee lacagta lagu leeyahay uu ku sheegay 500 bilyan iyo waliba 300 milyan oo dollarka Mareykanka ah wasiir Beelle waxa uu soo dhaweeyay warbixinta ka soo baxday hay'adda IMF taasoo sheegaysa in wajiga afraad ee hanaanka deyn cafinta Soomaaliya ee Soomaaliya xilligan ku guuleysatay inaan is fahamno deynta dalka Soomaaliyeed baa lagu leeyahay dawladdi inaga horeeyay markii dawladda la ictiraafsan yahay weyn jirtay baan la qaatay marka waxaan doonayaa inaan marka idin sheego waxay ku baxayeen deymo waxay ahayn cid ma siisay su'aal inta soo ma yaalkay maanta taageeyeen inaad idin ka waramo ayaan rabaa marka u horeysa deymaha deyntii ugu horeysay ee la qaato waxaa la qaatay 2016 ayaa la qaatay waxana ay ahayd lacag credit la yiraahdo la siiyay Soomaalida marka jirtay oo dambaga ku jirsatay waxana bixiyay Ruushka deyn Soomaaliya la siiyay Ruushka ayaa ugu horeeyay anagu halkan aan ku hayno marka labaad dad iyo Soomaaliyeed waxa doonaya ogaataan inaga reportiyadeena lahayn iyo magaranaysa waxyaalaha qoran way gubteen uma yeelan marka dadka kale waxay inay yiraahdaan oo baanka adduunka ka mid yahay oo hay'adda lacagta adduunka ka mid tahay ayaan ku shaqeynayna mar walba waxba iska bedelaya marka waxaan idin sheegaa wax dhagax ku qoran mahay oo wax bedelmi kara laakiin maanta report kanayna oo deynta aan qarka u saarnay la inaga dhaaf waa Ruushka weyn tii ugu dambeysay waxa weeyaan 90kii waxaan inay siiyaa World Bank aan inay siiyaa Cabdiraxmaan Ducaale Beelle wasiirka wasaaradda maaliyadda isagoo hadalkiisa wato waxa uu sheegay in warbixin dhawaan ay soo saartay hay'ad taas oo ah in dalalka ugu horeeya ee musuqmaasuqa Soomaaliya kaalmaha ugu horeeya ku jirto oo uu sheegay inay tahay warbixintaas been abuur waxana uu sheegay in xilligan aysan gaari lahayn haddii dalku musuqmaasuq ka jiro guulaha la taaban karo hanaanka deyn cafinta laga gaaray hanaanka iyo corruption-ka iyo waxyaalaha u kaadi hanaanka iyo corruption-ka iyo arrimahaas horta waxna waxa corruption-ka iyo inaan si wada fahmin corruption-ka nimaga sheegayaan horta yani reports la'aan baa dadka haysa mar dad u bartay dhigtoodu u bartay oo madaxdu u bartay oo in Soomaaliya korab tahay inay iska qoraan Soomaaliya waa korab way u hawl yartahay laakiin dagaalada aan ku jirno inaan perception-ka bedelo ayay ku jirtaa perception-ka inaan bedelo ayaa ku jira qolada wada hadal baa noo socda corruption-ka qolada ugu dagaalka badan meel walba ka raadi waa hay'adda lacagta adduunka
انت ان لو كوربشن هذيك اركان وزاره الماليه دي ماليه هي وحي ماليه دي قالان هياده وح سو صار كاي قالان وانا في فيشرز هي بترولي كاغه ورمي قوانينته لا سو صار هي اسله لو سمي هي قالان وحا سو دنباي قالان سنترال بانك قالان لا شقيريان وحا هدي انهم كو اركان وح استابدافا هلكان ما تجوغنا مين نجوغني مركا وحنا سلينا هي وانا قولدان هياده ولا فلقلينا وانا لا فلقلا ان تايم وي سبيدري دون وقت دير بين هلكا تشوغني اتس ايزي فور ذم ميل والبنا دغالكو ما قادي كرنو يا ريبورت كانو كالي وحبا فعيا كو كالي سوبي هناك دين عفينتا وحا مري صدن اي تدبو ودن او اي سوماليو كو تهي لمبركا صدن اي تدبات صدن اي لوح ودن ايا هوري ام مري وحنا لقرشين ايا ان بيش سو سعطو قود اهان دالكا لقع في امامو لقبتو شركي وقودن بيه هناك دين عفينتا سوماليا waxa uu sheegay in la soo qabtay 11 maalmood oo ay soo galeen dawladda federaalka Soomaaliya wariba hay'adaha hanaanka dinacfinta xilligan ku qaabilsan inay soo guuleysteen Soomaaliya wasiirkii hore amniga Jubaland ayaa ka baxsaday xabsi ku yaala magaalada caasimadda ah Muqdisho warka soo baxay booliska Soomaaliyeed ayaa lagu shaaciyay baxsashada wasiir janan wararkii ugu dambeeyay soo feysnay ayaa markale eegaya taliye ku xigeenka booliska Soomaaliyeed General Sakiyo Hussein ayaa shaacisay in wasiirkii amniga Jubaland Cabdirashiid Janan uu ka baxsaday xabsigii uu ku xirnaa oo ku yaala magaalada Muqdisho qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka ayay ku sheegtay in hay'adaha amnigu ay ku raajoogaan Cabdirashiid Janan oo ka baxsaday xabsigii uu ku jiray lama oga rasmiyan halka uu ku xirnaa Cabdirashiid Janan inkastoo warar soo baxay ay sheegayaan in lagu hayay masuulkaasi Jubaland ka tirsanaa oo dambiyo loo haysto xarunta qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir waxay ugu baaqday shacabka inay soo sheegaan hadii ay arkaan iyadoo xustay inuu yahay dambiilo loo haysto dambiyo kala duwan dhamaadkii bishii Agoosto ee sanadkii hore ay ahayd markii ciidamada booliisku ay xireen oo ay ka qabteen garoonka diyaaradaha Cabdirashiid Janan oo ka yimid magaalada Kismaayo iyadoo loo markaasii sii gudbiyay xabsiga ninkan oo wasiirka amniga Jubaland ka ahaa ayaa haysashadiisa waxa ay sii hurisay khilaafkii u dhaxeeyay Jubaland iyo dawladda Soomaaliya duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay guryahooda dhigtaan haamaha oksijiinta si ay ula tacaalaan hadii uu dab kaco jaamac kadiye ayaa warkan faahfaahinaya Umar Maxamed Maxamuud Umar Finish gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa shacabka ku dhaqan 17ka degmo iyo ganacsatada ugu baaqay inay hoygooda soo dhigtaan haamaha loo isticmaalo dabdamiska si ay uga hortagaan qasaaraha dabka ka dhasha iyo faafitaankiisa intaba duqa Muqdisho ayaa waxa uu cod dheer ku sheegay in ay muhiim tahay dhismayaasha laga dhisayo gobolka Banaadir in loo sameeyo qalab sheegaya marka uu dabka ka kaco goobaha ganacsiga iyo guri walba si aysan qasaaro nafeed iyo mid hantiyadeed intaba looga hortago waxaan ugu baaqaynaa inay guryaha ay ku nool yihiin u sameystaan haamaha oksijiinka ama oksijiinka waxay qayb ka yihiin badbaadada guriyaha iyo hantida iyo bulshadaba badbaadadooda ay qayb ka yihiin sidoo kale dhismooyinka in loo sameeyo meel exit ah oo marka dab oo kaco lagu baxsado tilmaamihiina lagu qoro oo ma taqaana qofku uu fahmi karo hadii lacala dab uu kaco meesha uu ku baxsan laha arrintaasina waa laga maarmaan guudaan umada Soomaaliyeed ayaan gaarsiinaynaa baaqaas gaar ahaan dadweynaha ku nool gobolka Banaadir duqa Muqdisho ayaa imaanaya hadalkiisa xili xalay saqdii dhexe uu dab ka kacay bangiga dhexe ee Soomaaliya kaasi oo aan la ogeyn sababta rasmiga ah ee dabkaasi ka dhashay dawladda Soomaaliya ayaa ciidamo hor leh waxay dhigtay wadada dheer ee isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye wadadan ayaa waxaa dhisaya shirkad laga leeyahay dalka Turkiga taasoo in dhawaanahan shaqaalaheedu ay weerar kala kulmayeen Al-Shabaab shardi ayaa warkan faahfaahinaya warar kala geeliyo duuleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa sheegay in ciidamo hor leh oo ka tirsan kuwa amniga dawladda federaalka ee Soomaaliya
dowladda Soomaaliya ay geysay wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye ciidanka ayaa bar control ka sameystay iyo waaxiga deegaanka ceelasha biyaha iyo sidoo kale goobo kale oo ku yaala wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye wadadan ayaa maalmihii ugu dambeeyay wajahayay weeraro dagaal yahanada Al-Shabaab ay ku bartilmaameedsanayeen shaqaale u dhashay dalka Turkiga iyo sidoo kale ku askarta ciidanka dowladda Soomaaliya ee wadada dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye waxaana hakad ku jira dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye oo maalmihii ugu dambeeyay wajahaysay weeraro Al-Shabaab ka iimaanayay ma jiraan wax war oo ka soo baxay saraakiisha ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee wadada dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye oo ku aadan ciidankan hortale oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee maanta lagu arkay wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye kuwaas oo bar control ka sameystay halkaas sida ay xaqiijeen qaar ka mid ah dadka deegaanka halka warkaasi aad kala socotaan dhageystayaal waa idaacadda Shabeelle Muqdisho.